waxa xafiiska jabada wadaniga aqrinta oo gaadheer ya jowxo ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ka qabsomay kulan lagu bixinayo sakaato federiga lagu talagalay agoonta yeedan yarta ku dhaqan magaalada Jigjiga sakaato federiga oo qaybinayeen maamulka xafiiska jabada wadaniga aqrinta oo gaadheer ya jowxo ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala duwan laguna gaarsiiyay 400 hal qoys oo isugu jira agoon iyo tan yarta ku dhaqan magaalada deeq raashinka ah ayaa ah mid sanad kasta la gaarsiiyo agoonta iyo danyarta lagana bixiyo dhammaan gobollada iyo guud ahaan degmooyinka dalka Wadaniga guddiga loo saaray ururinta sakaato federaalka ah iyo bixinta deeqda ayaa ka hadlay madasha waxaana dhahay sida tan falka ee gobolka Faafan ee maanta waxaanu bixineynay ee raashinka sagaalka federiga ayaanu agoonta jabhada ugu deeqaynay ee taas oo aanu haaf fariisa iyo caag saliida iyo ₹1000 lacag oo taxi aan ugu tala galay ayaanu saasaan ku siineynay ka umada reer ogaadeenaya oo aan salaamayaa dhammaan meel kasta ku kala sugan yihiin ee agoonta waxa la leeyahay wax khair qaba arsaaqad khair qabta oon ugu deeqno الله معبود كعسى وجلها كان قميص كان الله نقد القاضي أما أن أدب ندين سلابي شعبك شرفت له sidoo kale hoggaanka arrimaha gudaha mudane Umar Shaah Cabdullaah iyo Umar Sooya oo la hadlay warbaahintaana ayaa yiri sida tan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ما أنت وحن جونا حفيز كقبل كفافن. والله قيبين هاي سكاد فدريجي. سكاد فدريجي لو جسر في مجال الجيجيجا. تاسم فو هاي سكاد فدريجي. إيه لو ترجع لي أقانتي دير تهيت مجال الجيجيجا كنول. كنتي سيفي عن السماء لو قيبين هيا حتى صدر كان أقانتي ولا قيبين هيا. حد والبنو حلسيني سديدة. إيه بريسكا. إيه حوا يرم فو هاي إن العجب بالسينيا. سيم فو هاي أوقع القاتل. سيم فو هاي وعيد. أما سيم فيه هذا لو جرسية بقى. كنتي أدم وفرح sanna hay ee kogan arimo gudahaan ee runtiina aad iyo aad baan ku waydii sida qaystay ee laga soo aruriyay ee qoonta la gaarsiinayeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale gobolada dhan sanad laga socota gobolka Shabeel gobolka Qorax iyo gobolka Jarar dhamaan gobolada dhan sanad kale u socota oo lama tilo ayaa loo qaybinaya runtii waxaan leenahay waxa ay dadkeen in iska fadhiga iska aruriyaan saqada iska aruriyaan oo agoonteena la siinayo waa muhiim qof kasta waajib ku tahay runtii agoonta maanta halkan joogto cid kale isugu yeesana malaha cid kale garab isugu yeesana malaha inaga weeyo sidoo kale waxay u baahan yihiin waxbarasho u baahan yihiin waxay u baahan yihiin garabistaag u baahan yihiin waxay u baahan mustaqbal u baahan yihiin waxay u baahan yihiin muxuu ahaay in laga fikiro cid walba muxuu muslimna iyo qof kasta reer ogaadeenaya oo xubin jabhadeedana waxaan ku baraarujinayaa inuu qayb ka qaato xafiiska samafalkana ururkana umaad ku bixiyo wuxuu awoodo taana maxayd waxay noqonaysaa in laga qayb qaato waxbarashadooda iyo ka qayb qaadashadooda iyo howlahooda in laga qayb qaato runtii gudaha ogaadeenaya agoonta joogto cid kale isugu yeesana malaha cid maqana minna malaha in cid maqana waa inaga weeyo taas baan ku dhiilaa waxaa isna ka warbixiyay dhankiisa gudoomiyaha gobolka Faafan mudane Cabdullaahi Cabdiqani war xafiiskiisa noogu warbixiyay oo sheegay inay maanta bixiyeen sakaato federaalkii uu diyaariyay xafiiska gobolka Faafan shaqadan ay si wada jir ah u soo qabteen urur bulshadeedka sida maamulka xafiiska gobolka Faafan ururka OSU uxso dalada naftooda horeyaasha iyo maamulada xafadaha magaalada Jigjiga isagoo sheegay gudoomiyuhu inay maanta gaarsiiyeen deeqda 400 hal qoys barnaamijkan oo qaybinta sakaato federaalka agoonta iyo danyarta ayaa ah mid dhammaanba ka socda gobolada iyo degmooyinkaba